waad ka been sheegteen saacad galdoobna duulaan kuma ahan airportkiina ma joogo airport ma wuxuu ku yaalay labada meegaag iyo saaxuqur miyuu ku yaalay soo guuray maadinka uu niyeystay inuu airport labada meegaag ahaa xabadu labada meegaag bay ka socotaa galdoob kama socoto been buu sheegay airport galdoob ma soo arno been buu ka sheegay saacad duulaan ma haro been buu ka sheegay cid duulaanka way muuqataa walaahi ga leelka soo weeye iyo cidii ku helisa anagu hadda hebel baa ku heliyey malin laakiin se leelkasi waxaan leenaa duulkan duulkan aga dulqaado hadii xabadu ay tagi diido anaga iska tii dulqaadayna wax bariya ma ahayn cid bariyootana ma waxaan wadna bariyootan ma waa baaq nabadeed ma hanima bariyayna ma jiro bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin halkan waxaan kaga hadlayaa maanta dagaal culus oo ka socda deegaanka saaxaqurun oo u dhaxeeya laba beelood oo walaalaha oo dadna deegaano uu degan yahay galdogob dadna ay degan yihiin saaxaqurun iyo bandiirilay waxaan leenahay meeshaas waxaa ka socota dhibaato dhibaatadaas ka socota oo dagaalka ah waxaa wada walaalahayaga leelkase oo dariska aan nahay xabadaas saaxaqurun bay ka socotaa waxay ka bilaabatay labadii meegaag oo ay ku yaalaan baraagyo anagu aan lahayn iyo ceelka saaxaqurun guddoomiyaha hore oo degmada galdogob weyo 5 kilomitir meel u jirta airportka galdogob ayaa xabadu ka socotaa wuxuu kale oqon waayay 5 kilomitir inay saaxaqurun bay u jirtaa galdogob ma jirtaanu leenahay wax ka jiraana ma jiraan habeenna kuma aysan tala gelin dadka ku nool degmada Badirilli iyo saaxaqurun inay galdagob weeraraan ama dib u weeraraan dad walaalahood nabad ku soo heshiiyey baan ahayn muddo badan baa hadda dagaalkaasi socday anaguna aan nabad ku baaqaynay oo online weerar la joojiyo wuxuu habeenba meel ku soo hoydo hadda wuxuu ku soo gaaray saaxaqurun korkiisa hadda waxaan leenahay xabadaas walaalaha leelkasi oo wada oo ka wada saaxaqurun joojiyaanu leenahay xabadaas oo naga dulqaada guryahayaga nooga dulkacaan leenahay xabada aa wadaan joojiyaanu leenahay weli baaqi baan ku jirnaa annagu hadda ma aana dirin weli qaylaqaad iyo dagaal midna ma aana dirin inaan ka been sheegnana ma rabno xabadu weli waxay taagan tahay saaxaqurun iyo galdogoba ku soo duulay oo saaxaqurun raba inuu qabsado hadda koor waxaa jiray niman intii nabadii laga hadlay yiri laamiga gooyi haddii na gooyin anaga idin goysiin doona waxaan malaynaynaa codku inuu mid kaas yahay lana rabo in laga been sheego waxaan leeyahay walaalayaal haddii aad duulaan tihiin duulaanka beenha ka sheeginina dad aan dagaal wadin guryihiina aan u socon airportkii aan idin joogin xabada aan ku wadin adinku guryahooda aad ku wadaan inaad tiraahdaan annaga iyaga xabadan ugu wadana wax jida ma ahan waxaan leenahay maamulada galmudug iyo bidlaan waxaan rabnaa meeshaas inay yimaadaan in ay arkaan xabadu meesha ay ka dhacayso inay galdogob tahay inay saaxaqurun tahay wax qarsoonuma ay jiraan labada meegaag ma degan haddii laakiin leelkase waxaa degan sacad baraagahaygii baa ku yaala waa deegaankii anagu aan deganayn 4 habeen waxaa weerar ku ah 4 maalmood waxaa weerar ku ah leelkase intaas anaguna waxaan leenahay war xabadda joojiya hadday soo dhaafeen xabadu saaxaqurun bay dul saaran tahay waxaan leenahay xabadaas dib u qaada inta xaaladdu degan tahay oo ay nabadda aan ka hadlayno weli nabaddii baan ka baaqaynaa ma aana gaarin weli meesha ay leemaysa gaarin colaadda haddii la afuufo oo nin waliba haddeer uu saaka yiraahdo buunka waa yeerinahayaa waxaan maneynayaa lafteeda buunka inaan yeerin karno insha allahu haddii la haydmo laakiinse waxaan ka jecelnahay walaalnimada iyo darisnimada iyo nabadda walaalayaal culimada diinkiina odayaashiina maamuladiina dhammaan waxaan idin leenahay xabadda nadu saaran oo aad ka wadaan saaxaqurun aad ka wadaan naga dulqaado waxaan ka hadlayaa hadda waa taaganahay waa degmada Bandiirilay xabadaasna waxay ka dhacaysaa waa saaxaqurun walaalaha beenta ka sheegayna waxaan leenahay beenta joojiya xabadana naga dulqaada dadku wanaagiisa iyo darsimadiisa ku soo celiya intaas baaqaas baan ka sugaynaa inaad ka soo jawaabtaan oo uga soo jawaabtaan si xalaal ah ee aad ka daysaan wixii beenaha meesha ku jira
waxaan leenahay marka habadaas ka qaada meesha ay ka socoto galdoob kama socoto been buu sheegay airborka galdoob ma soo arno been buu ka sheegay saad duulan ma haro been buu ka sheegay cidda duulanka way muuqataa walaahi leelka soo weeyo iyo cidii ku helisa anagu hadda hebel baa ku heliye malin laakiin se leelka si waxaan leenahay duulkan duulanka naga dulqaado weli anagu nabadii aan ku baaqaynay baan wadnaa culimada awdiinka waa dhawaaqaya odayaasha waa dhawaaqaya ilaa gogoshi aan fidinay baan noo fisan hasa ahaatee habadaas naga dulqaadaan u leenahay habadaas naga dulqaada hadii habadu ay tagi diido ninkii guriyo badan bay gaartaa been mashay guriyo badan way gaari doontaa insha Allah hadii ilaahay idmo asagoo hadduu u niyeystay inuu u socon doonto guriyaha dib inuu soo socon doonana inay xagga u socon doonana waa suurtagal meeshii u socon doonana guriyo badan way gaari doontaa insha Allah hadii ilaahay idmo nimbax raganimada u leeyahay uu diriri doonaa laakiin wali waxaan ka hadlaynaa waa nabadii habadaas aan wali saax qurun dul taagan oo intaas aan ku darayna baaqa nabadeed walaayaal nala garto waxaan leenahay habadaan nagu dulqaado wiilashiina gafurreen ay duceeshada weerka aad nagu dulhaysaan nagu dulqaada baraagahayaga nagu dulkaca wali codsigaas aan ku jirnaa hadii codsigaas aad diidaana waxaan gaarsiinaynaa maamulada baan waxaan leenahay markaan nagu dulqaado hadii la waayana anaga iska tii dulqaadayna wax bariya ma ahayn cid baryootana ma waxaan wadnaa baryootan ma waa baaq nabadeed ma aanan baryayna ma jiro nin aan baryayna ma jiro waxaan ka hadlayna waa baaq nabadeed baaqaas nabadeed hadii la waayana cid wax lagu bariya ma ahan walaalawada aad maqlaysaa waa walaaltinimadii aan awl ku wada ballanay ma ahan mid hadda aan baryo ku nahay ma ahan aan leenahay baryaanahay orda naga dultaga walaalayaal naga dulqaadaan leenaha xaaladu inta ay degan tahay inta ay nabad tahay inta aysan tiginin habada naga dulqaadaan leenaha waad ka been sheegteen saad galdoobna duulan kuma ahan airborkiina ma joogo airborku ma wuxuu ku yaalay labada meegaag iyo saax qurun miyuu ku yaalay masoo guuray maadinka uu niyeystay inuu airborka labada meegaag ahaa habada labada meegaag bay ka socotaa dadka ay ku socotaa waa anaga adinka in kuma socoto habada naga dulqaada intaas baan leenahay jawaabta dambe waxaan ka celin doonaa hadii la haydmo markii habadaas ama aad naga dulqaadaan ama aad soo ruqansataan markaas aan ka qaadi doonaa adeersan waxay naga taagan tahay walaal habada naga dulqaado waxaan leenahay maamulada galmudug iyo bidlaan waad u jeedaan gardarada dheeraadka oo maalin walba nagu socota waxaan idin huraynina ha ka gaabsanina waxaan idin huraynina ha ka gaabsanina habada leelka soo wado oo gardarada ah waad u jeedaan waliba maamulka galmudug oo gud madaxweynaha u yahay dani uu yahay dani waxaan leenahay habadan wax ka qabo oo bidlaan wax ka qabo oo habada uu wada hadii la guuranyahay ninka dhan oo raba habada inuu geliya waa adiga habada wax ka qabo intaas baan leenahay nin ninka cin karaana ma jiro anigu waxaan ahay dadkii hadii la guuranyahay hadda ilmo yar hadda toosay maahi habeenka habada hala ka bilaabtay caa waa joogay nin nin riixi karaa ma jiro ummada la rabaa in la dhameeyo walaalayaal oo ka joojiyay dhibka aad wadaan habada joojiyay oo naga dul